عليكم مرحبا رحمتي وردك فوسو وبعد وركي ودن بي سومالي عالم كقودا بدا داون دونتانا وحا كميدا كينيا وعداد اسكو كوردينيسا دولدو سومااليا بيخي او كو جهان نيروبي فرماجو غلادين كيسكا بدا لوغو خاليو هب لبدو دالاي كودا قنعي كران حرد يا الشباب كفروتي مدافيعدا لوغو وراي فيلا سومااليا بيشا فرماجو قرشا ليسا وداي كل ما سوقدا dani oo kulan la qaatay gudoomiyaha cusub qorshihiisa xigana ka dhigaya in xubnaha kale ee mucaaradka baarlamaanka uu ka saaro dilalka dhacay Muqdisho markaa waxa kala daawan doontaan wasiir si degdeg ah isu casiray kadib fadhiixad musuqmaasuq qodobadaasi qodob kale ayaa daawan doontaan marka la adeeyo xubinta wararka ku cusub tahay fadlan subscribe saar ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad marka inuu wararkeena baahino ana ku bilaabnay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulmay dhigaysa dalka Kenya oo hore Kenyatta wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay bartida Twitterka kulanka ku sheegtay in Farmaajo uu Kenya u sheegay inuu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ee ka dhexeeya labada dal lagu xalin doono qaab labada dal ay ku wada qanci karaan sidoo kale qoraal la soo dhigay bogga madaxtooyada Kenya ee Facebook ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyay inuu ku kalsoon yahay in muranka badda u dhexeeya labada dal oo hadda horyaala maxkamadda ICJ lagu xalin doono hab labada dal ay ku wada qanci karaan farqiga labada qoraal ee madaxtooyada Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda u dhexeeya ayaa kaliya ah in madaxtooyada ay tiri muranka badda halka Joma ay tiri ICJ kiiskeeda oo isku micno uu ku dhamaanaya labada qoraalba lagama bixin wax faahfaahin oo ku saabsan wax loola jeedo habka lagu wada qanci karo hay'adaha Kenya ayaa muddo olole ugu jirtay in la gaaro xal labada dal ay ku wada farxi karaan oo ka baxsan maxkamadda kiiska maxkamadda ICJ ma noqon karo mid ay ku wada qancaan labada dal sida daraadeed waxay u eegtaa inay jiraan arrimo kale oo aan weli sharaxaad laga bixin waxay sidoo kale sheegtay in la isku afgartay in kiiska ICJ uusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dal dhanka kale qoraalka soo baxay filo Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dal ay isku raaceen in dib loo soo xiliyo xiriirka labada dhinac isla markaana la fududeeyo isu socodka labada shacab dibna loo soo xiliyo duulimaadada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho filo Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in isla gartay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ee dalku galka Kenya ay ka qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaas qoraalka filo Soomaaliya laguma soo darin warkii Kenya ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in kiiska ICJ lagu qanciyo hab labada dal ay ku wada qanci karaan dowladda Kenya ayaa calaad cusub nooc cusub ah waxay saaraysaa dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ayaa waxay bilaawday naqshad kale oo ay ku raadinayso sida ay ku heli lahayd dowladda Soomaaliya inay ku dhawr jibiso inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan in Kenya sidii ay rabtay ay heshay oo muranka badda maxkamadda ICJ taalla lagu soo wareejinayo haddana si cadaarintaas looma aanan shaacin dowladda Kenya waxay hadda xulafaysa ka dhiganaysaa Soomaaliland oo hore u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991 madaxweynaha Soomaaliland ayaa macquul ay tahay inuu safar ku aado magaalada Nairobi ee dalka Kenya dowladda Kenya waxay doonaysaa in dowladda Soomaaliya ay ku dirto mucaaradka sidoo kale oo qorshaha kale hadda uu damacsan yahay hore Kenyatta si uu taageero ugu helo oo madaxweyne Farmaajo isagashiisa ay u dhaxmaraan marka arrimahaas oo dhan ay dhacaan dowladda Kenya waxay taageero buuxda u muujisay doorashadii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe 22kii Agoosto lagu doortay markii saddexaad waxaana dowladda Soomaaliya doorashadaas ay ku tilmaamtay mid aanan ahayn cadaalad oo Axmed Madobe isagu isugu shubay codadka wasaaradda arrimaha gudaha ayaana tilmaamtay in doorashadaas dib loogu celinayo balse dowladda Kenya waxay mar kale doonaysaa in maamulada kale ee dalka ka jira dowladda ay ku soo dirto iyadoo sidoo kalena dowladda ku diraysa xubnaha mucaaradka oo Kenya ay taageero siinayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi waxaa la filayaa inuu socdaal ku tago Nairobi caasimadda dalka Kenya Biixi ayaa la sheegay in dhammaadka bishan uu socdaal shaqo uu ku tagi doono dalka Kenya inkastoo safarkiisa aan si cad loo ogeyn haddana ma cadda inuu martiqaad uu ka helay madaxweynaha Kenya ee uu tagayo wararka laga helayo xafiiska Biixi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safarkiisa uu Kenya ku tagayo dhammaadka bisan ay ka soo shaqeeyaan siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu Nairobi kulan ku yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta taasoo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliland ee qaabila madaxweynayaasha dalka Kenya safarkan la filayo inuu madaxweyne Biixi uu ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli hore ay u sheegeen siyaasiyiin Kenyan ah in Biixi uu socdaal ku iman doono Nairobi inta uusan dhammaan sanadkan dowladda Kenya ayaa culays weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka culus kuwaasoo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliland siyaasiyiintan oo qaarkood wasiira ah ayaa xoojinta xiriirka Soomaaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka ay kala dhexayso Kenya iyadoo ay taasi jirtana xerada Al-Shabaab madaafiicda ay ka helaan waa xero ay leeyihiin ciidanka dalka Kenya
warbixintii ugu dambeysay ee gudiga qubrada ee qaramada midoobay meelaha tooshka lagu ifiyay waxaa ka mid ah saanada iyo hubka ay adeegsadaan dagaalamayaasha al-shabaab. Qormadan ayaa sheegtay in ururka markii ugu horreysay uu awood u yeeshay inuu sameysto walxaha qaraxa, tallaabadaas oo ay ku qeexeen inay khatar ku tahay nabadda mustaqbalka dhow ee dalka. Xeelleeryaasha ayaa tibaaxay in hubka ay adeegsato qaybtooda ay ka soo furato xeryooyinka ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa midowda afrika ee AMISOM. Agabka kale al-shabaab ee u isticmaasha howlgallada ee ka fuliso gudaha soomaaliya iyo kenya waxaa ka mid ah madaaficda oo sannadii u dambeeyay aad ay ula jibaartay. Tan iyo bishii Julaayo, xoogaga gacansaarka lele shabakada Al-Qaacida ayaa fuliyay saddex weerar oo madaafiic loo adeegsaday, gaar ahaan nooca 81mm ka ah. Bishii Julaayo, koodeedii Al-Shabaab ayaa shan madfac waxay ku weerartay xerada Xalan ee gaar ahaan iridka jasiira. Bishii Janaayo, koodeedii Al-Shabaab ayaa 7 madfac waxay ku ekeysay isla Xalane, gaar ahaan xafiisyada qaramada midoobay. Bishii Maaj, labadeedii Al-Shabaab ayaa laba hobiye ku gantay madaxtooyada Soomaaliya oo ah xafiiska hogaamiya dalka. Gudiga ayaa caddeeyay in hoobiyaasha lagu soo furtay weerarkii 27 Janaayo 2017 lagu qaaday saldhigga ciidanka Kenya ee deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Kenya ayaa kuwa kale ee madaafiic 81mm isticmaala marka laga hadlayo howlgalka AMISOM, sida lagu xusay warbixinta oo ka soo baxday koodii bishan xafiiska qaramada midoobay. Hoobiyaasha 81mm ayaa waxaa 1975 farsameeyay shirkad lagu magacaabo Royal Ordnance Factory oo hoos timaada BAE, sida ay xaqiijisay boqortooyada Ingiriiska. Shirkadda iyo ciidamada Kenya kama aysan jawaabin dalabku aadan inay bixiyaan macluumaad dheeri ah, ayaa guddiga ay ku yidhaahdeen warbixintooda oo ka koobnaad in ka badan 100 bog. Guddiga qubrada qaramada midoobay oo dhowaan 1 sano oo waqti kordhina loo sameeyey ayaa warbixintooda waxay u gudbiyeen golaha ammaanka UN-ka. Dowladda Soomaaliya ma aysan aqoonsan guddiga. Wararkaas Kenya markayna ka baxnana, beesha madaxweyne farmaajo ayaa waxay kulan la yeesheen madaxweynaha, go'aanno cusubna waa ay soo saareen. Shir albaabada u xirnaa ayaa waxaa yeeshay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qeybaha kala duwan bulshada beesha Mareexan. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Nairobi oo keli beeshaas ay ku ahaayeen oo qurbajoog iyo qaraxjoogba ay ka qayb galeen su'aalo kala duwan la weydiiyey madaxweynaha. Arrintu ku wajahnaa waxaa ka mid ah kulanka xariga wasiir Cabdirashiid Maxamed Janan oo isku beelay yihiin madaxweynaha, duulaankiisii Axmed Madobe iyo dagaalka beesha Afgaal ayaana laga wareystay madaxweynaha. Farmaajo ayaa ku adkaystay in la siin deyn doono Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana uu sheegay inuu yahay nin dalka qiyaamay dembiyo kala duwana galay. Wuxuu madaxweyne farmaajo ku celiyay inay iska laabanayn Axmed Madobe inuu Jubbaland ka saaro kursiga oo shaqsiga dowladda u taageersan yahay la geeyo. Ilo ku dhowdhow shirka waxay sheegeen in beesha waxgalad ka soo jeeday tala wax koola u soo jeediyeen madaxweynaha oo laga dhargin waxyaabaha qaar uu ku jawaabay. Ugu dambeyn waxaa lagu ballamay in shirkaas la isku taageero oo beesha isgarab istaag muuqda loo sameeyo. Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda isla markaana ku jira howlgalka dhan Al-Shabaab. Cabdullaahi Maxamed waxa uu qayb ka yahay sugidda amniga in ka badan 1500 oo qoys oo ku nool degmada Bardaale ee gobolka Bay, halkaasoo ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin duleedkeeda. Hadda waa xilli habeen ah, waxaan maraynaa qaybo ka mid ah degmada Bardaale oo Cabdullaahi ka howlgalo. Aad ayaa loogu jecel yahay degmadan sababtoo ah waxa uu difaacaa dadka naftooda, waana askariga ugu yar ee ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Haddana cabsi ayaa jirta. Waxa uu ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya isagoo jira 14 sano kadib markii Al-Shabaab waxyeelo u geysteen eheladiisa oo beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Xilligaas da'diisu aad ayay u yaray, wuxuuna ahaa 14 sano jir ay dowladdu askaraysay, laakiin hadda waa 19 sano jir muddo 5 sano ah ka mid ah ciidamada dowladda. Ciidamada meenka beerayaan oo tumi 4 sano jir oo ka beeray meenka beerayaan Al-Shabaab inay waalidiintay dariska masaakiinta saareeray nif kulamno ka beeri aan shuurto dhaado beero wala ku aruuriya wala dhombo koosoon ka beeri inta isku reemna leedan ka beeri. Waxaan maraynaa bartamaha magaaladii laga jeclaa Cabdullaahi Maxamed ee Bardaale. Waxaan nasiib u yeeshay in aan la kulmo isagoo amniga sugay. Sheekadu wala way socotaa, nala soo. Kasukow sugidda amniga dadka ku nool deegaankan, Cabdullaahi waxa uu ka mid ahaa askartii ilaalinaysay amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan gaaray degmada Bardaale, wuxuuna sidoo kale wiilkan yar ka qayb galay dhowr dagaal ay ciidamada dowladda Al-Shabaab kula galeen deegaanada Koonfur Galbeed. Meeka galeen dagaal deenuna ka galay, goobgooyada ka galay, jiirugure ka galay, buulaha ka galay, tanga ka galay, kurtunga ka galay, Bardaale ba madrasa ka galay, meel kaleska galnay tumadka maamarnay ay la dagaalantay muddo Al-Shabaab. Halkan waa saldhigga uu ka howlgalo Cabdullaahi Maxamed oo ah askariga ugu da'da yar ciidamada Soomaaliya. Waxaan la sheekaystay askar
كميدا عيد مدى هل كان كهول قلا أو كبير عيدا كحلقي سياد بره وحين إيشيغين إن عبد الله محمد أوي هاي ويل دائرة أو كميدا عيد مدى حوك الدلكة استمر كان آد أفرفرعو ويلك هو ويلير عيد مدى كسو بيري دراد وحاوية لليار بغن معنا ولا ليس أي أهل دبي وحاوية لشرف له تراد مركي مدى إما دي رئيس وزارة تدك عيد مدى معرتي الدفاع كجراء عيد مدى أي وحا وانن تفأ هذا عبد الله وحا كغو ان حوجينتا دغالكا كدنكا على الشباب يسيدي لوغا ساري لها ديغانه دو كوفور قلبيت تاس و هلغن كيدي سو بلاباي كور انت وسن قانغاري محمد ابراهيم بلبل يونيفرسال تي في بردال موقف كغدوميا عصبه بارلمان كبوينتلان كدب عيرنتي دوبا داريد ايا مركن لوغاداي وحا مانتا دورشه اي كدعدي مغالدا غروبي عاصمه دولت غوليد كبوينتلان وحنا كترتمي لا سدح مشرح البانادا وكيلاد بوينتلان وحي دورتين غدوميا عصبه بارلمان كمامولكاس او لغا دغاي سوغيهان ك سياسه شن سنه كور كوسو غلاي ابوان عبد الرشيد يوسف جبريل جبريل او لسو شقيه دولت دي هوري عبد الله محمد علي قاس ايا هانتي هوغامينتا بارلمان كبوينتلان وحا كميدا صاحبدي سعيد دني غدوميا عصبه بارلمان كبوينتلان مانتا لا دورتي سدا اي الى لوغو كلسون ياي حقيقيين ورئيس وسيه دورشده كدب ورباينتا يو شيغي غدوميا جبريل ان خيلكو هي ميد علوس اونا حدثنا يو ان لا شقيه مر لغا ودي موقف كيسا نينكا اسكو غوبلكا كاسو جيدان اي قميستي هوري لعيريا اي وحا و شيغي انو رجا كا قبو عبد الحكيم دوبا داريد انو سان كلسونيدا لغا لا نوقن بلس هادو ياي خيلوان عادي اه وحا و شيغي عبوان عبد الرشيد جبريل هدا وخي تبشو قوين بارلمان كو يمادو او سو بنيغ وخي قلدما بلس او اقبلو ان خيلكا لغا حيوبيي يادو اي تاسي جيرتنا سعيد عبد الله الدنيا يا دربلا كلمي نينكان عصوبي لا دورتي مدحوينا سعيد عبد الله الدنيا يا قصرغا مدح weeda buuntulan waxa uu ku qaabilaa afyaanka cusub ee golaha wakiilada Cabdirashid Yusuf Jibriil Awl daniyo soo dhaweeyay doorashada iyo hanbaliyay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaana la ugu bariyay inuu u fududeeyo xilka loo igmaday Awl oo laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka soo baxay wareega koowaad ee codeynta maanta qabsoontay isagoo helay 46 xud oo ka mid ah 63 mudane ee fadhiga soo xadirtay dhinaca kale madaxweynaha ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo isna qaabilay gudoomiyaha cusub ayaa waxa uu ugu hanbaliyay xilka cusub ee loo doortay afyaanka cusub ayaa waxa uu bedeli doonaa Cabdi Xakiin Maxamed Axmed Dooba Daareed kaasoo todobaadkii hore mudaneyaasha sheegay inay kalsoonida kala noqdeen Mr Dooba Daareed ayaa waxa lagu eedeeyay ku tumasho dastuur xeerosaadka golaha oo kala xashada xilibanada iyo inuu ku dhiirigeliyo maleeshiyo beeleediyana ay goobta yimaadaan gudoomiyaha cusub ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqeyn doono difaaca jiritaanka dhulka shacabka maamulka Puntland oo ah maamulka ugu daadaweyn marka loo eego federaalka dalka iyadoo ay taasi jirtana toogashooyin ayaa maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho marka wararkii naga soo gaaraya degmada Yaqshiid ee Muqdisho ayaa sheegay in halkaas lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya koox bistoolad wadata ayaa toogtay askariga xilli uu marayay meel u dhow hoteelka Lafween gacan ku dhigleyaasha ayaa baxsaday kadib waxaana meesha ciidamada dawladda ay ka soo qaadeen meedka askariga la dilay waa dilkii labaad askari loogeesto shalay uu dambeeyse markii la dilay askari ku sugnaa suuqa degmada Wadajir waxa kale uu ku soo hadayaa dilalkaas xilli amniga aad loo adkay kadib xog weerar Al-Shabaab ee la damacsiin oo caasimada ay ka fulinayaan geesta kalena wararka inuu ka helayna magaalada Markay xarunta gobolka Shabeelaha oo saaya sheegaya in xalay magaaladaas lagu dilay wiil dhalinyaro aha wiilka la dilay oo si weyn loogu garanayay magaalada Markay ayaa dilkiisa waxa kana hay dhalinyarada deegaanka oo si weyn ugu carooday falkaas dhacay wiil kala dilo lug magacaabi jiray Usaamo Xuseen Muuse ayaa goob joogayaal waxay sheegeen dilkiisa ay ka dambeeyeen ilaalada gudoomiye ku xeynka amniga degmada Marka oo lug magacaabo Maxamed Sheekh sababta wiilka loo dilay ayaa dadka waxay ku sheegeen muran inuu soo kala dhaxgalay ilaalada isaga kadibna askari kamid ah ciidanka waxbad ku dhuftey askariga falkaas dilka geystay ayaa waxa gacanta ku soo dhigay ciidamada amniga marka waxaana uu ku xirayay saliga magaaladaas eelada marxuun kala dilay ayaa saa waxa ay la balansan yiin maamulka degmada si falkaas dhacay wax loogu wada hadlo ugu dambeyntiina laba kamid ah wasiirada dalka Namibia ayaa xafiiska banaaya kadib baaritaan la sameeyay lagu soo bandhigay musuqmaasuq ila luush qaadasho Behrand Isu wasiirka kaloonka iyo qiraadka badda iyo Sak Sangala wasiirka cadaaladda ayaa galaaftay baaritaan ay sameeyeen warbaahinno isugu jira maxalli iyo caalami labada mas'uul ayaa lagu eedeeyay inay ila luush ka qaateen Sam Harje mid ka mid ah shirkadaha kaloonka ugu weyn Iceland si ay dib u celiyaan mashruuca goobaha kaloonka
مدحتويه دور سعفته دق دقا سو سارتي كدب فضيحة دا ياس رسمي آي حيقو دباقدي إنه استقالة دا لغا قبطي وسيرة دا بيانكو سحفة دلقسية نقل كميدا ايا وحانا لغو عدين حدي حبنان محكمة لسو تاقي دونو باريتانكا ايا وحا سمية ورباهنة دا الجزيرة ايسلاندك استيت برودكاستر هو في ايسلاند مجزين استاندن كواسو كسليو حقو لو دوسيي معلوماتك ايا كسابسن دوكومنتيوكا بدن صدنكن فرينو قرالي وليبا معلوماتيك لي ومهم وحا باريتانكو دا داود يالوركي عدو حوين تبرر كلس عطين وانا جين تاس نبادينو.